aniga aad u baahneyd oo ku saabsan sharciga ama nidaamka dalkan aad ku soo gashay soo ma ahayn inuu xuseen kaa caawiyey uu gacan weyn kaa siiyey ka sheeg halkaaseen waa kelimo igu soo qabtay boorkaas bacdina dalkana ayuu badan si aan taas waxay caddaynaysaa xuseen inuu ahaa nin u halgamaya u taagnaa ummaddiisa soomaaliyeed shacabkiisa inuu wax u qabto. Wiilkaana arkaysaan waa wiil soomaaliyeed, waa wiil walaalkeenna, waa wiil dagaaladii sokeeyay ee soomaaliya ku soo dhaawacmay, dhibaato ka gaartay halkan Switzerland magaalada Geneve. Operation lagu sameeyey, lugaha laga qalay, maasha allah alxamdu alshukru, maantana uu caafimaad qabo. Arrinta uu halkan u joogo sababteeda isagoo la celin lahaa waxaa mudan, mudnaanshahaas mudan oo waajibkiisa qarannimo gutay Xuseen Cabdi Muuse Mayow safiir ku-xigeenka iyo soomaalinimo oo safaaradaas u fadhiyay rin iyo horan uu ka tagnaa ilaa wiil uu taagnaa. Maasha allah waa ku aasan tahay, waan filaynay waana ogeyn inuu yahay safiir ku-xigeenka, nin u taagan shacabkiisa soomaaliyeed wax walbana u huraayo inuu yahay. Taasi waan ognahay, waana midda caawana keentay inaan dareenkeenna ka muujino. Weliba aniga si gaar ah ayaan arrintaa mar walba waan ku celceliyaa, aniga si gaar ah, aniga codkayga la baqi maayo, xaqaan ka hadlayaa, runtaan ka hadlayaa. Dadka la dulmaaya ee soomaalida ku taagan waa in xaqoodii loo soo celiyaa, sida safiir ku-xigeenkeenna Xuseen, sida xaqdarrada ah lagula dhaqmay. Waa waxaanan la qaadan karin, waa wax damiirka uu diidayo, waa wax hooyo soomaaliyeed qof walba oo qurbajoog ah dhaawacayo. Wuxuu ahaa iftiinkii nolosheenna, wuxuu ahaa midkii aan ku hirinayna, wuxuu ahaa midkaan ubadkeenna lahayn meeshii Xuseen maray mara. Maantana maxay noqotay albaabkii in maqaayad la leeyahay oo kale looga xirto safiiradda? Taas waan diidnay dowladda Soomaaliya, baaqaan ku diraynaa anoo ku hadlaya magaca ururka haweenka Soomaaliyeed. Magaceyga saddexan waa Farxiye Cismaan Nuur Carraale, waxaan deganahay dalkan Switzerland. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay arrintaa si weyn wax uga qabato, siiba wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaanka uu ka fariisto go-aan degdeg ah laga sameeyay arrintaas. Ma yeelayno fura beddel, waa diidnay. Qabiilka waan dooni looma soo xirin marka. Waa mahadsan tihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed sidaad uga soo qayb gasheen jaaliyadda ku nool dalka Switzerland. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa sida madashaan aad caawa ku timaadeen. Habeen wanaagsan.
داعي لاشور معايا حاجة تليان احزك وفريان علي جايبوك سكا ورديكا بارد عيالي اتون سيقال لجيرا سو موغا هرد سو موغا كاسكا ورديكا بارد عيالي اتون سيقال لجيرا سو موغا هرد سو موغا Arligaigo
So ma oga ama inat kuleda hai so ma oga.